ka hadlayaa wiilkaas Axmed Nuur Cali Ismaan oo xanuunsan ee wadnaha laga haayo, wadnaha dhagihiisu ay xiran yihiin, ee dalka waxba looga qabo waayo dibad maahan oo Hindiya ay tahay dibaddaas. Waan tabar u waayay oo muxuu ay tahay xoolihiina laga ciirtaa baadiyana aan ka keenay wiilkaas. Waxaan u heli kara aan la arag. Hadda dadka walaala oo dal iyo dibad jira waxaan ka rabaa inay wiilkaasi wax igu qabtaan, sida ugu dadaalka badan. Yaan ka codsanayaa. Waxaa loo hayaa wadnaha dhagihiisa xiran oo haraahiraa inaan qaado maahane, ma soco karo, cunto ma uu cuni karo. Dawaakaa saasaa loo hayaa ninkaas wadnaha dhagihiisa xiran. Afar sano waxaan uusanay, afartaasna saasaan usiday. Waxaan u qaba kara waa aan waayo, waxaan u qaba waayo wax jow. Dadka walaalahayna waxaan ka rabaa inay wiilkaas wax igu qabtaan, sida ugu dadaalka badan waxay inoo heli karaan wixii dal iyo dabad joogaa. Afar isbitaalan geeyay, afartii isbitaalna waxaa la yiri muxuu maytoo waxba lagama qaba kara dibad moogiyo dalka, waxba loogama qaba karaale. Dibad oo Hindiya ah, dibad kale maa Hindiya, meel aan ahayn waxba loogama qaba karaale. Wadnaha dhagihiisa xiran, waxba ma cuni karo, ma soco karo, waa iska haraahiraa. Waa aan qaadaa afar sano uu jiraa, afartaas sano xanuunkaasi hayay oo la dhashaa. Dadka Soomaaliya oo dhegaysana waxaan ka codsaa wiilkaas inay wax igu qabtaan, wixii ugu dadaalka badan. Lambarka 5980526 inay igala soo xiriiraan.